saylka lixaad qofka lixaad wuxuu na soo weydiinayaa anigoon daahir ah laakiin aan weyse qabin qur-aanka ma aqrin karaa ama akrintu ha waad akrin kartaa masjid baad socon kartaa kor baad ka akrin kartaa kitaab musxafoodan taabanaynin baad ka akrin kartaa intaas ishkaal male sax sida fiican inaad weysaysata wey haddii nabigu salaan uu radinayo ka jawaabaya asalaamu calaykum la yidhi uu u gabagabaystay kadibna yidhi waxaan karaahaystay oo aanan jeclaysanin oo ila yarfo aan ila fiicnaanin inaan ilaahay xuso anoon tahaaro qabiyo weyse qabin haddii loo weysaystay ama booskeedii weysaday loo gabagabaystay salaan laga jawaabayo qur-aanku waa ka sii mudan yahay saa darteed way fiicantay inaad weyse qabto markaad akrinaysa kitaab ayaadan taaban laakiin haddaad akrinaysoo rabto kitaab inaad ka akrido kitaabkiina inaad taabata beejkii iyo warqadii ood gadida aada u baahanayso halkaa masaladii khilaafka ahayd ee masul musxaf iyo qiraatu lqur-aan maahe masalatu masil musxaf baa la yidhahdaa iyo fuqahaadu waxay u badan yihiin inaan bannaanayn walow daliil sariix oo cadoo sugan uusan jirin intaan garanayo haddana waxay ku fiican tahay in xilliga inuu weysad waa wax aada u fudud inuu qofku iskaba weysaysto hadduusan weyse heli karin inuu iska gabagabayso saa kitaabka ku qaato haddii kalena waxa la isku hayo way kuu bannaan tahay iyo kuma bannaan oo dembi baad ku jirtaa waxaa fiican wax weysuun kaaga xiran inaadan shaki iyo khilaaf dembiisu gelinin baa wanaagsan.